asalaamu calaykum waramatui tacaa wbarakaatu hgadaawader meerkasta oo dunidanagala socotaan waa habeennimo isniinha bisha afril ay soo gelayso sanadaku qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa kamid a halis weyn oo la tilmaamay inay kasoo fool leedahay gobolka sool kadib markii sida la tilmaamay dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi sool ay wajahayaan xaaladii ugu adkayd ee gobolkaasi soo food saarta gobolka aya waxa markaasi ka jira dagaal udhexeeya somalilan iyo khaatuma waxaa xiran guud ahaanba wadooyinka kala duwan ah ee labada dhinac markaasi ay isticmaalayeen wadooyinkii u kala gooshi jiray magaalooyinka laascaanood iyo weliba gobolka tog dheer iy magaalada burco ayaa guud ahaanba xidhan waxaana sidoo kale raqa dadweynaha ay noqdeen kuwa markaasi halisah ama cotrobana hadaba labada dhinac markaasi waxa ay gacanta ku dhigayeen saacadihii lasoo dhaafay dad markaasi socday oo wadooyinkaasi isticmaalayey waxaana dad badan la tilmaamay inay kudhinteen guud ahaanba labada dhinac gobolkaasi sool ag waxaa markaasi la tilmaamay inay jiraan aan la mari karin oo ciddii halkaasi soo gashaa ay markaasi halis weyn wajahayso haddaba saacadihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada somaliland ay soo bandhigeen dad markaasi ay gacanta kudhigeen oo ay qabteen dadkaasi woan la kala garanayna shacab yihiin iyo sidoo kale inay ka tirsan yihiin ciidamada khaatumo sidoo kale dhanka khaatumo ayaa iyaguna waxa ay maalmo ka hor qabteen dad markaasi iyaguna isticmaalayay wadooyinkaasi kala duwan ama dadka deegaanadaasi oo qaar ka mid ah ay dayoobeen baama ay markaasi garan waayeen jidaedkii ay isaga darmadeen kadibna qofku si u socdo markaasi uu gelayo guud ahaanba aagii ay somalilan joogtay ama aaggii markaasi khaatumo ay joogeen taasi oo markaa qofku halis weyn ku gelayo haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya aagaas isla markaana waxaa hay-adaha caalamiga ee sidoo kale qaar ka mid ah beesha caalamkuba ay tilmaamey markaas in halis weyn ay xilligan ka taagan tahay gobolkaasi sool iyo somalilan oo warlayaable ka soo saartay dastuurkii shalay lagu ansixiyey magaalada muqdisho oo cutubyo ka mid a markaasi a qalinka ku duugeen baarlamaanka soomaaliya iyadoo muran aad u weyni uu markaa ka taagan yahay dastuurkaasi iyo weliba guud ahaanba qodobada la ansixiyey puntlandna ay maanta martay waddo markaasi u muuqata inay noqonayso tii somalilan oo kale kadib markii maanta ay kulan toos ah markaasi uu ku dhex maray magaalada garowe madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni iyo sidoo kale madaxa qaramada midoobay ee u qaabilsan soomaaliya oo halkaasi markaa kulan ku yeeshay waxaan yeegi doonaa wixii dhex maray markaasi qaramada midoobey iyo sidoo kale siciid deni iyo guud ahaam xafiiska qaramada midoobey ee soomaaliya oo haatan la tilmaamay inuu doonayo inuu u kala dabqaado soomaaliya iyo sidoo kale puntland iyo somalilan waxay ka tiri dastuurkaasi ayaan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kalo faafaasan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saxiibeaal soo dhowaada aan u bilonewaxa gudahaaba saacadihii ugu dambeeyey markaasi dad badan ay tilmaameen in halistii ugu weyneed ay ka taagan tahay gobolka sool iyadoo dagaalba u soconin ayaa dadku waxaay wajahayaan halis iyo weliba markaasi gud ahaanba dhibaatooyin aad weyn dadka shacabka ay ku dhaqan gobolkaasi sool aawaxa ay tilmaameen inaanay jirin waxdhaqdaaq ah oo gobolkaasi ay ka samayn karayaan dadkii xoolaha raacanayay dadkii markaasgud ahaamba safarada galay kuwii kale ee markaas sida caadiga u soconayay ayaa dhammaantood waay noqdeen kuwa maraas aanan arrimahooda qabsan karin amaa la socon karan labada dhinacna waxay ku kala jiraan dhufey somalilan iyo waliba ciidamada markaasi khaatumaba waxaana ciddii halkaas soo gashaa markaasi ay wajahaysaa ama in la dilo ama markaas in xabsi la dhigo inta badanna waxay tilmaabeenba in xabsigu xitaa uu u roon yahay qaarkood markaasi la dilayaba oo markaaba ay tooganayaan ciidamada labada dhinac markaas ciddii gacanta ku dhigta haddii ay ka shakiyaan haddii dad markaasi xoogaa roon aad markaasi gacanta ugu dhacdana waa ay ku soo kaxaynayan isla markaana xabsi ayaa lagu dhigiy halka kuwa qaarna markaasi ay tooganayaanba aaggu marka waxauu noqday aag halis ah oo guud ahaanba aanan la geli karaynin waa inta u dhexaysa deegaanada og ilaa iyo markaasi magaalada laasacaanoodba aaggaasi oo markaasi dhul ban ah oo dadku aysan si fiican u kala saari karaynin waddooyinka iyo guud ahaanba markaasi meelaha ay marayaan oo dadka qaar ayaa lumaya kuwa qaar markaasi xoolaha la jiray ee markaa dhulku uusan u kala socnaan jirin ayaa is arkaya markaas iyagoo ciidan dhexda kaga jira isla markaana xaalad halisa wajahaya gudahaan marksuoo duba gobolka sool waxaa ka taagan colaad u dhexeysa somalilan iyo waliba ciidamada markaasi khaatumo ciidamaduna wax badan iskuma jiraan waxaana laga cabsi qabaa in dagaal toos a uu ka dhici doono gobolkaasi hadheeraato ama hadhowaate marka laeego saansaanta iyo waliba labada dhinacba diyaargarow ay ka sameynayaan gobolkaasi balse hay-daha caalamiga iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa tilmaamay in xiligan markaasi gobolka sol xaalad adag uu wajahayo sidoo kale magaalada laascaanood iyo gobolka sool qeybaa a markaasi khaatumo gacanta ku hayaan ayaa waxaa markaasi ka go-ay guud ahaanba raaqi kala duwana dhanka somalila markaasi ka tegi jiray oo la tilmaamay in guud ahaanba dadku ay ganacsiya kala duwan wadaagi jireen isla markaana arrintaasi ay meesha ka baxday gowr iyo labaatan sano ayay markaa somalilan markaa looga arriminayay magaaladaasi laascaanood oo ay somalilan si toos ah ugu xidhnayd markaa in haatan si markaasi degdega loo go-o waa ay adagtahay isla markaana ay hal mar xiriirkaasi u go-o taas aya la tilmaamay inay markaas culays weyn ku keentay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dhinaca kale haddii aan sii raacino somalilan ayaa war ka soo saartay dastuurkii shalay lagu ansixiyey qeybo ka mid ah magaalada muqdisho oo markaa ay ansixiyeen labada aqal ee soomaaliya wasiirka warfaafinta cali xasan maxamed cali mareexaan oo waraysi siiyey warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in reer somalilan aysan weligood qeyb ka noqon dastuurka soomaaliya waxauu sheegay in dowlada soomaaliya ay hadda ka hor aaminsanayd in somalilan oo maqan aan dastuur la samayn karin laakiin ay hadda markaasi samaysteen dastuur u gaar ah oo ay isu afjareen dooddii hore waxaanu sheegay markaasi in intaasi ay ka dhigan tahay in somalilan ay soomaaliya markaasi aqoonsatay oo guud ahaanba ay somalilan waddan gooni ah u aqoonsatay waxa ku cusub ee usoo kordhayn ah waxa weeyaan uun in wixii ay isugu sheekayn jireen ay odhan jireen somalilan ayaa la sugayaa in ay guud ahaan soo afjareen oo ay markaasi haatan iyagu danahooda raacdeen isla markaana intooda ay markaasi ku tashadeen iyo dalkooda ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee somalilan inkasta oo markaasi dastuurka soomaaliya qaar kamida xildhibaanadi kasoo jeeda somalilan ay tilmaameen in guud ahaanba ay iyagu matalayaan markaas somalilan isla markaana ay somalla halkaas u joogaan hadana somalilan waxay tilmaantay in haatan ay taasi cadayn u tahay in guud ahaanba soomaaliya ay waddadeeda martay guud ahaanna markaasi somalilan aysan qayb ka ahayn dastuurka la qoray iyo waliba midka soo socda iyo midka haatan la ansixiyey midnaba in aanay shaqo ku lahayn ayay markaas somalilan tilmaantay dhinaca kalena ina iyaga utahayba in markaasi ay muujinaysa tallaabo dhanka qonsiga somalilan ey u qaaday dowladda federaalk ee soomaaliya oo markii hore la tilmaami jiray in somalilan oo maqan aanan markaasi dastuur la ansixin karayn

oo magaalada garowe ugu tagtay madaxweyne saciid cabdulahi deni isla markaan halkaasi ay kaga wada hadleen sidii ay puntland si toosa ugula macaamili lahayd qaramadi midoobey iyadoo markaasi aan sii marinin dowlada federaalk ee soomaalia balse weji kale ayaalt markaas in qaramada midoobey y ku qaabishay oo ay ugu sheegtay in la wada hadlayo oo markaasi xaaladda la dejiyo isla markaana guudahaan dowlada federaalk ee soomaaliya ay markaasi tahay cidda markaasi ka mas-uulka ah guud ahaanba gobolada soomaaliya oo dhan maamulka puntland ayaana guud ahaanba xilligan markaas isagoo ku doodaya inuusan la sii macaamili karin madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaana madaxweyne si ciidan la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey uu isku dayey inuu ku qanciyo qaramada midoobay in markaasi inta dastuurka uu dhinac u dhacayo inay markaas iyagu lasii macaamilaan oo aysan dowlada federaalk ee soomaaliya ku xidhin akharta sharafta lehwda nagala socoto wutanykulanti dambe nabad